shirkan oo u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo safiirada dalalka caalamka ugu sugan Soomaaliland ayaa ka qabsomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shirkan gudoomiyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed intii uu socday shirkan waxa lagaga wada hadlay xaaladda suuqa weyn ee waheen kaasi oo gubtay isla markaana ay ku baabadeen hanti badani waxa lagaga hadlay shirka sidii loogu gurman lahaa ganacsatada halkaasi ku maal waayay kulankan waxa goobjoog ka ah gudida gurmadka suuqa waheen iyo mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa kulankan oo in muddo qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay Cabdullaahi Aarsho oo ah madaxa warbaahinta wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuuna faahfaahin ka bixiyay muhiimadda shirkaasi saaka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu shir gudoomiyay shir ballaaran oo ay ku helinayeen gudida gurmadka suuqa waheen ee uu dhawaan magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirada beesha caalamka u jooga jamhuuriyadda Soomaaliland kulankaas oo ahaa isxaq wareysi iyo halka xaaladdu marayso wasiirka ayaa warbixin ka siiyay safiirada beesha caalamka Soomaaliland u jooga halka ay marayso xaaladdii iyo gurmadkii iyo dhibaatadii ka dhacday ee suuqa waheen qiimeynteedii iyo hawsheedii sidoo kale gudida gurmadka suuqa waheen ayaa iyana warbixin siiyay waftiga dhinaca kalena waftiga ayaa ka dareen celiyay inay Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland isku barbartaagayaan dhibaatada ku habsatay ganacsatada suuqa waheen sidoo kalena ay la qaybsanayaan wax kasta oo ay noqoto labada dhinac waxay isla korfayeen in la sameeyo qiimeyn ballaaran oo lagu eegayo khasaarihii meesha ka dhacay tallaabooyinka la qaadayo maxay ahayd ay arrimahaas oo dhan baa la isla jeexjeexo laga wada hadlay iyadoo waftiguna ay sheegeen in wafti culus oo ka socda midowga Yurub Mareykanka iyo qaramada midoobay ay dalka kusoo wajahan yihiin maalmahan oo iyana u socda inay xaaladda eegaan oo inala qiimeeyaan iyo inay iskeen barbartaagaan marka arrimahaas oo dhan baa shirkii saaka lagaga wada hadlay safiiradan waxay noo muujiyeen sida iyada iyo dalalka ay ka yimaadeen wakiil ka yimba ay dhibaatada ugu xun yihiin sida ay u doonayaan inay dhibaatada ay nala qaybsadaan iskeen barbartaagaan arrimahaas oo dhan baa laga wada hadlay wuxuuna kusoo dhamaaday kulamadba oo sii socon doona iyo wufuudda dalka imanayo iyana kulamada meel lala yeelan doono arrimahan la iskula qiimeyn doono intaas ku saabsanaa kulankii saaka dhexmaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha gudida gurmadka suuqa waheen iyo safiirada beesha caalamka siyaasana lagu kusoo gebay.